Muddooyinkii u dambeeyay magaalada Burco waxaa ka socday kor u qaadista iyo kordhinta garoomada kubadda cagta ee dhalinyaradu ku ciyaarayso. Halkani waa garoonka laga hirgelinayo xaafadda Hodan ee magaalada Burco, kaasi oo ka mid ah laba garoon oo ay dowladda hoose ka dhisayso magaalada Burco. Haddaba waxaa garoonkaasi maanta booqday Cali Maxamed, guddoomiyaha ururka qurbajoogta Samawadaaga, waxaana uu ganacsatada iyo qurbajoogta reer Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonkaasi oo hadda soconaya. Geesta kale, Cali Maxamed Jaamac waxa uu dowladda hoose ee degmada Burco uga mahadnaqay garoomadan ay ku dhiirigelinayso dhalinyarada ee ay ka hirgelinayso magaalada Burco. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye garoonka weyn ee Balicas ee ku yaalla xaafadda Hodan Qaylo. Garoonkan waxa dhisaya dowladda hoose, waxaanu ka mid yahay labada garoon ee dowladda hoose dhisayso. waxaan u mahadcelinayaa ama u mahadnaqayaa maayirka magaalada Burco, xildhibaanada, xoghayaha gartay runtii in gobolku u baahan yahay garoomo badan. Runtii anigoo ku hadlaya afka qurbajooga ahna guddoomiyaha ururka Samawadaag, waxaan qurbajooga iyo qulqulajooga iyo ganacsatadaba ka codsanayaa ee gobolka Togdheer inay la dhisaan dowladda hoose garoonkan. Sidaa ogtihiinba dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad bay badan tahay. Iminka daayartu waxay ku ciyaartaa wadooyinka iyo xaafadaha hortooda. Marka garoonkani waa garoon ay u baahan tahay xaafadda iyo gobolku u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa inaan laga qayb qaato dhammaan shacabka gobolka Togdheer. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan. Runtii annaguna waa kala shaqeynaynaa xubka Samawadaag, way ka qayb qaadanayaan, waana dhisayaan garoonkan. Wa Maxamed Matan Gabalaax Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.